muwaadin waxa tahay muwaadin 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 la dooran karo ama baa mid wax dooran kara muwaadin la dooran karo ama baa mid wax dooran kara codkiisu leeyahay muhiim muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli markay tahay doorashada mindida daabkeeda hayso markay tahay doorashada mindida daabkeeda hayso si aan meel sare u gaarno masuul loo xulan karayno midweyaan kula gudboone muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli muwaadin hadda yicin xaqaage maanta bayse soo diiwaan geli maanta way bishu tahay labadii bishii 12aad 2020 waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xiritaankii gobolka Awdal goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay sidaad arkaysaan imika waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagalay inay ku soo hoydaan oo ay soo guriyo noqonayaan agabkii shaqaalihii ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ah ugu socon lahayd waxaa soo foolaad yeeshay deegaanada ku dhow degmada Buurame oo aad arkaysaan imika inay ku soo agab ay ku soo guriyo noqonayaan waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabad ah ay ugu dhacday imikana ay soo xirmayso caawa sidaad arkaysaan habeen arbacaad berina ay khamiis ay tahay waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ha noqoto ciidamada amniga halwadeenada commissionka gaadiidleyda dadka bulshada ay muddada ay la joogeen waxaanu sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo wacyigelin ka geysatay ama jaamacadda Camuud oo iyaduna ahayd xarunta laga howlgelayay waxaanu halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa mar saddexaad in hawshaasi si habsami ah ay u socotay iyada oo loo adeegayay saddex qol oo ahaa dadkii aan horey isu diiwaangelin dadkii da'da qaangaaray ee muddadii diiwaangelintii hore dad yaraa ahaa iyo dadkii kaarku ka gubtay ama mar wax ka badan intay isdiiwaan geliyeen kaarkoodu uu meesha ka baxay saddexdaa qolo ayaynu diiwaan gelinay waxaan ku faraxsannay haddaan nahay komishanka doorashooyinka qaranka muddadii ay hawshaasi socotay sidii quruxda badneed ay u socotay iyo hawshii aadka u baaxadda weyneyd ee runtii la galay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanayaa sidoo kale howlwadeennada farsamayaqaanada ah oo goob kasta oo ka mid ahaa gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan mar kasta gaadhaya haddii ay timaado wax cilada oo la soo sheego iyo amniga oo aan aad ugu celcelinayo iyaguna si habsami ah u waday iyo dhammaan cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay biidnillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa in hawshanina si habsami ah ay uga sii socon doonto haddii ilaahay ku rayo gobollada kale ee dalka waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa komishanka heer degmo iyo heer gobol oo hawshan iyagu kaalin aan lama ilaabaana runtii ka qayb qaatay iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ha ahaada militariga booliska iyo ciidamada dhammaantood baan mahadnaqaynaa magacaygu waa cabdisalaax xasan shireh kana mid ah arday jaacadda Camuud ah gaar ahaan kulliyadda ICT department-ka business IT waxaan soo gutay waajibaadkayga qaranka oo i dirtay jaacaddaydu waajibaadku ahaa inaan diiwaan geliyo bulshada aanan diiwaan gashanayn waxaana ku baxay isla gobolkayga Awdal gaar ahaan degmada Baki siiba tuulada hoos tagta dhuxun la yidhaahdo dhuxunka kolley waxyaabaha aadka aan maaragtay ula yaabka badnaa ee soo arkay waxa ka mid ahayd inaan tegey buuro iyo dhul aanan maxay yeelan soo arag kolley bulsho waxaan la kulanay aanan hor u arag dhaqankooda dabeecadooda habnololoodkooda kolley waxyaabaha ma kala soo kulanay laakiin muhiimadda meesha u tagnaa waxay shaqadii
أحيط كميشن كا ويوم ينادى كديوان قلنا الحمد لله سقروح بدن بي نقول عادي سقروح بدن نودي وان قلي سنة بدن نقول معطي سنة بدن ما عرتي ونقول صحرنتي وح ندي بام وح دباتا من عارك أمرنا عبشة ذاته أمرنا عهاته شغلة ذاته وح نبي تشرين سبع عنا كميشن كنا نقول عادي وحياة بعد آت كم عرتي قفر حسنا وح كمل هيد عبشة دي وآت في هالسنين كميشن كان يوح وقمنا يو كنا ديرينيد إن ما عرتي محي هذا ناي استوان قليان استوى كلي برشيد أو أكاديمي صغير نقارن سان ملاني أو عقلين تجاري أنا أنت بدن خلاص كي لقط على قلام صدق قف الدوان قلي صدق حد نوع الدوان قلي كبدن أنا نعرف تا كل يوم حرام كرا سكر فيهم من أقول عارين عايقة هرتشيني جوا كلا نسكر فيهم أقول عدو أدمان السلام يا مواطن وحتى هاي مواطن لا دور انكرو اما بمد وحتى دور انكرو عدكي سنيان